Asalaamu calaykum waa Nairobi qol iyo fadhigan kiradu waa 36,000 waana la wareejinayaa balkoonkii ayuu leeyahay waxa uu xigaa corner plot hawada ayaa sida u babanaysa hadda waxaan gaaraynaa jikadiisu waa waasac maasha Allah geesna way jirtaa waa ujeedaa cookerku waa cusub yahay fridge-ku waa cusub yahay qalabka lagu wareejinayana waa cusub yihiin muddo yar ayay dad mas'uuliyiin ah haysteen waa ujeedaa hadda waxaan soo gaarnay jiifkiisa waa ujeedaa daaqadiisu waxay ku jirtaa gees qoraxdu si toos ay kaaga soo geli oo vitamin D uga qaadanaysa hadda jiifka waa kasoo dhamaanay siduu yahay ayaa guriga looga dhex baxayaa musqushiisa ayaan soo gaarnay waa musqul weyn 2 qof iyo 1 qof way ku qabaysan karaan haddana fadhiga ayaan kusoo noqonay waa ujeedaa fadhigiisu aad buu waasac u yahay 7 seater fadhi ayaa yaala balkoonkan idin tusaa balkoonku waa ka dharaarta wuu warwarayaa qol iyo fadhigan dadka ma aragtay leenka qabow raba ayaa qaata waa big chance lacagta lagu wareejinayo keli eeta